aan ku bilowna dagaalla xoogan ayaa laga soo sheegayaa deegaanna ka mid a gobolka tigreega ee waqooyiga dalka etoobiya. Dagaalada ayaa la sheegayaa in ay isku fara saareen ciidamada milatariga etoobiya iyo jabhadda TPLF. Waxaa kale oo dagaalada qayb ka ahaa isla markaasina gacan xooggani ay ku dhacday sida la sheegayo ciidamo ka soo jeeda qowmiyadda axmarada, gaar ahaana ciidamada liyu booliska ee deegaanka axmarada. 95 askari oo ka tirsan ciidanka gaarka ah ee deegaanka axmarada ayaa shalayta lagu dilay dagaal aad u culus oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Wagmira oo xuduud la leh deegaanka Tigreega, isla markaasina ah meelaha ay iska gaadhaan Tigreega iyo axmarada. Dagaalka ayaa dhex maray ciidamada gaarka ah ee axmarada iyo xoogaga Tigreega ee ka amar qaata madaxweynihii xukunka laga tuuray ee deegaanka Tigreega, Dabrasion Gabre Magaail. Dagaalkani ayaa waxaa la sheegay in ay ciidamada Tigreega weerarka ku soo qaadeen kuwa axmarada, isla markaasina ay qabsadeen saldhiggii halkaasi ay ku lahaayeen magaalada Wagmira, halkaasi oo la sheegay inay gaadi dagaal iyo hub ay uga qabsadeen ciidamada axmarada. Deegaanka axmarada ayaa dagaalla aad u xoogganiya ka soconayaan u dhex maraya jabhadda TPLF, iyada oo dadka ka soo jeeda qowmiyadda Tigreega 80% dadka dhallinyarada ee ragga ah lagu soo warramayo inay jabhadda TPLF ay ku biireen. Dhanka kale, Gabro Saadig oo ah afhayeenka ciidanka Tigreega ayaa sheegay inay laga dilay iyagana 10 askari, inkasta oo uusan tiro go'an sheegin, balse taasi ayay dad badan ku macnaynayaan inay sheegasha ay iska tahay. Si kastaba ahaatee, gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya muddo ka badan 7 bilood ayaa dagaalo xooggani ka soconaya, waxaana weli ku sugan ciidamada milatariga Itoobiya iyo weliba ciidamada milatariga ee dalka Eritreya, waxaana kale oo deegaanka ka dagaalamaya ciidamada ka soo jeeda qowmiyadda axmarada. Dhanka kalena, dagaaladii xoogganaa ee 7 toddobaadyadii lasoo dhaafay sida xun ay iskugu hoobteen qowmiyadaha axmarada iyo oramada ee dalka Itoobiya ayaa waxaa ka dhashay khasaare aad u xooggan, iyada oo dhimashada dadka la sheegay inay kun ka badan tahay, halka barakaca iyo hantida burburtayna ay aad u badan tahay. Gebi ahaanba waxaa la xaqiijiyey inay la gubay magaalooyin dhan oo ku yaallay gobolka Wallo oo ah meelaha ay isku dagaaleen oramada iyo axmarada. Waxaa la sheegay in khasaare aan la qiyaasi karin oo xadda ka baxsan oo naf iyo maalbale u deegaanadaasi ka dhacay. Isku dhacyada labada qowmiyadood u dhexeeya ayaana ahayn kuwa xal loo helayo, waxaana ilaa iyo hadda isa sii taraya xiisadda colaadeed ee labada qowmiyadood u dhexaysa. Axmarada iyo oramada ayaa u muuqda inay u kala dhammaatay iyaga oo ah labada qowmiyadood ee ugu tuunka roon dhinaca dalka Itoobiya, waxaana cabsi xooggan laga qabaa in dagaaladaasi ay joogsan waayaan, iyada oo sida la xusuusto ciidamadii uu u diray ra-iisul wasaare Abiye Axmed ay wax xal ah ka gaadhi waayeen inay kala qaboojiyaan dagaaladaas. Abiye ayaana taliyihii ciidamadaasi hogaaminaya xilka ka qaaday kadib markuu ku guuldaraystay in ay kala qaboojiyaan dagaalada u dhexeeya axmarada iyo oramada. Ilaa iyo haddana tallaabo kale dowladdu kama aysan qaadin, inkasta oo amarro badan oo dowladdu ay soo rogtay dhammaantoodba ay bureen oo dagaaladu ay halkoodii kasii soconayaan. Dhanka kalena, afhayeenka jabhadda TPLF Getachew Reda ayaa waxa uu ka hadlay ciidamo Soomaaliyeed oo uu sheegay inay ka dagaalameen gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Getachew Reda oo ah afhayeenka jabhadda TPLF ee ka dagaalamaysa gobolka Tigreega ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Soomaalidu ay si rasmiya dagaalka uga qayb qaateen. Getachew Reda oo ka mid ah hogaaminta sarsare ee jabhadda TPLF oo waraysi muuqaala oo soconayay muddo ka badan saacad bixiyey markii ugu horreysay tan iyo intii ay duurka galeen jabhadda TPLF ayaa arrimo badan ka hadlay, waxa uuna si toosa uga hadlay ciidamada Soomaalida ee ka dagaalamay gobolkaasi Tigreeya. Waraysigani ayaa waxa uu ku sheegay in ciidamadii Soomaaliya ay ka dagaalameen gobolka Koonfureed ee deegaanka Tigreega, waxa uuna xusay in ay garab siinayaan ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa Eritreya. Getachew Reda ma uusan caddaynin in weli ciidamadu ay joogaan iyo in kale, balse waxa uu sheegay oo keliya in ciidamada Soomaalidu dhinaca Koonfureed ee gobolka Tigreega ay si xooggan uga dagaalameen. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan lagu dhaliilay in dagaalka waqooyi ee Tigreega ay ka qayb geliyeen ciidamo tababar u joogay dalka Eritreya, balse wakiil u hadlay dowladda ayaa dhowr mar arrintaasi beeniyey. Si kastaba ahaatee, jabhadda TPLF ka dhaqdhaqaaqda gobolka Tigreega ayaa sii xoogaysanaysa, iyada oo waayihii dambe warbaahinta ay ka muuqdaan madaxda ugu sarsareysa oo uu ku jiro madaxweynaha gobolka Tigreeya, Dabrasion Gabre Magaail, oo isaga hadda xilka laga tuuray.
dhanka kalena dhinaca soomaaliya warar soo baxaya ayaa sheegaya in xilka laga xayuubin rabo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rable kulan degdega oo xil dhibaanada golaha shacabka loo ballamiyey maalinta sabtida ayaa waxaa la qorsheynayaa sida la sheegayo in la geeyo mooshin xilka looga tuurayo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rable sida ila xogogaala ay saxaafadda qaar u sheegeen sida ay saxaafadda u xaqiijiyeen ila ka ag dhow guddoonka baarlamaanka kulankaasi oo u dalbaday madaxweynaha wakhtigiisa u dhammaaday ee soomaaliya ayaa waxaa la qorsheynayaa in xilka looga qaado ra-iisul wasaare rable iyada oo loo cuskanayo eedeyn la xidhiidha in uu ku fashilmay qabashada doorashadii uu meelmariyey baarlamaanka dalka xogtani ayaa sidoo kale waxaa laga soo xiganayaa qaar ka mid a xil dhibaanada oo iyagu isla wadaagaya qorshaha uu guddoonku horkeeni doono xil dhibaanada si mawjad cusub uu dalku u galo isla markaasina loo ilaawo middii hore baarlamaanka ayaa la sheegay inay roble ku eedayn doonaan in uu ku fashilmay diyaarinta doorasho qof iyo coda waana isla eedayntii xilka looga qaaday xasan cali khayre kaasi oo uu khilaaf la xidhiidha muddo kororsiga soo kala dhex galay madaxweyne farmaajo guuxa arrintani ku saabsan ayaa saacadihii lasoo dhaafay aada u soo baxayay waxaana la isla dhex marayaa xildhibaanada raacsan mursal iyo madaxweyne farmaajo in ay ka go'an tahay in dalka doorasho aysan ka dhicin si aysan xilkooda u waayin warar kale oo iyaguna isa soo taraya ayaa waxa ay sheegayaan in laga yaabo in roble xilka aan laga qaadin balse kulanka sabtida lagu diido heshiiskii 17 sebtembar laguna adkaysto muddo kordhinta taasi oo dalka gelin karta qalalaasa cusub isbahaysiga farmaajo ayaa waxaa hadda uu ku soo haray oo keliya mursal iyo xil dhibaano lagu qiyaasay ilaa iyo 10 xil dhibaan kadib markii garbihiisa ay ka baxeen madaxdii hirshabeelle galmudug koonfur galbeed iyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble waxaa hadda socda cadaadis xooggan oo ay roble saarayaan xil dhibaano ku hayba oo ah inay u go'aan qaato oo uu iclaamiyo shirka wada tashiga doorashooyinka dalka haddii kale laga yaabo inay sabtida uu meel cidlo ah ku soo dhaco waxaana la sheegay inay roble uu diidan yahay arrintaasi isaga oo aaminsan inay mooshin aan laga keeni karin haddii xilka laga qaado ra-iisul wasaare roble farmaajo ayaa waxaa la sheegay inuu doonayo inuu magacaabo cali maxamed geedi si uu u kala jebiyo awoodda ciidan ee beesha afgaal oo ah tan ugu xooga badan ku leh magaalada muqdisho inkasta oo geedi uusan wax sumcad ah ku dhex lahayn beeshiisa sida ay dadka qaar qabaan siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur oo ka mida midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa goor horreysay waxa uu maanta ka digay qorshaha ka dhanka ah roble ee dowladdu ay bilowday farmaajo xalay fursad uu shacabka soomaaliyeed uu ku macasalaameeyo ayaa dhaartay hadalkiisii micno yari aflagaado iyo ixtiraam la'aan ayuu isugu jiray waa nin shirqool horle lasoo maleegaya mursal iyo 54 xil dhibaan oo muddo kordhinta xaaraanta ah kala shaqaysay ayuu cabdiraxmaan sheegay waa kala goyskii isaga iyo mursal ay khayre ku shirqooleen xilliga iyo xaalkuba waa kala beddelan yahay laakiin waalida keli talisnimo ee farmaajo mid dhaqanta ma ah waxaana uga digaynaa 54 xil dhibaan ee sabtida la ballamiyey in aysan fidno kale aysan kasii shaqayn roble waa in uu tallaabo la hormara oo uu hoggaanka qaato isla markaasina uu casuumo shir ay isugu yimaadaan madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada ayuu cabdiraxmaan cabdishakuur sheegay si kastaba ha ahaatee wararka isa soo taraya ayaa sheegaya in loo badinayo in ra-iisul wasaare roble laga xayuubin doono xilka isla markaasina baarlamaanku ay gacan deg dega u qaadi doonaan dhanka kale wararka aynu ka helayna magaalada muqdisho ayaa sheegaya in ciidamo badan oo ah kuwa kasoo horjeeda muddo kororsiga dowladda ay xaafado horle ka degeen magaalada muqdisho wararka aynu ka helayna waqooyiga magaalada muqdisho waxa ay sheegayaan in ciidamada milatariga ah ee diidan muddo kororsiga madaxweyne farmaajo ay xalay ilaa iyo maanta ballaadhiyeen xaafado cusub oo ay degeen ciidamada ayaa xalayto gaadhay isgoyska faga xaafadda juungal siisi iyo xaafadaha ka ag dhow ee degmada yaashid waxa ayna halkaasi ka samaysteen dhufeysa ciidan ciidamadani ayaa sidoo kale waddooyinka qaar waxa ay ku gooyeen ciid dhaqdhaqaaqyadani ciidan ee xalayto laga dareemay degmooyinka waqooyi ee caasimadda muqdisho waxa ay ku soo aadayaan xilli isbeddel weyn ku yimid xaaladda siyaasadeed ee dalka qaar ka mida saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaasi ayaa saxaafadda waxa ay u sheegeen in ay sii joogayaan muqdisho ilaa iyo inta madaxweyne farmaajo uu ka laabanayo muddo kororsiga sidoo kale waxa ay sheegeen in ay ku qanci karaan oo ay xal u arkaan in madaxweyne farmaajo uu hoggaanka doorashada iyo arrimaha amniga ku wareejiyo xukuumadda ra-iisul wasaare roble ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa maalinnimadii shalayto ciidamadani faray in ay dib ugu laabtaan furimaha dagaalka ee gobolka shabeellada dhexe oo markii hore
ay ka soo kici tameen balse taasi waa ay ka biyo diideen waxa ina si cad u sheegeen in hadafkoodu uu yahay keliya in dalka ay ka badbaadiyaan muddo kororsi iyo fawdo xaaladii cakirnayd ee dalka ayaa marqura qabowday kadib markii maamulada galmudug iyo hirshabeelle ay si cad uga soo horjeedsadeen muddo kororsigii uu sameeyey madaxweyne farmaajo sidoo kalena uu ku raacay ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble dhanka kalena madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ayaa ka hadlay xaaladda soomaaliya waxa uuna fariin u diray dadka reer muqdisho madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ayaa maanta markii ugu horreysay ka hadlay shaqaaqooyinkii maalmihii u dambeeyey ka dhacay magaalada muqdisho kuwaasi oo looga soo horjeeday muddo kororsiga madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo muuse biixi ayaa waxa uu sheegay inay somalilan ay ka damqanayso dhibaatada iyo qaxa ay dowladda xamar ka dhisani u geysatay shacabka magaalada muqdisho isla markaasina ay qadarin iyo ixtiraam badan u hayaan shacabka balse ay si weynna isugu hayaan siyaasiyiinta iyo hogaamiyeyaasha diidan madax bannaanida ay somalilan raadinayso dowladda ka dhisan xamar dhibaatada ay u geysatay dadka jooga xamar iyo dhibaatada iyo qaxa ay gelisay waa mid la yaab leh isla markaasina aan la qaadan karin ayuu sheegay madaxweynaha somalilan maanta aad baanu uga walaacsannahay oo aanu uga xunnahay marka aanu aragnay xamar oo dib dagaalu uga bilaabanayo eedaasina waxaa leh dowladdii hoggaanka haysay oo iyada oo waqtigeedii u dhammaaday damacday inii ay waqtiga sii kororsato si sharci darra ah madaxweyne biixi ayaa waxaa kale oo uu sheegay inay dhibaatada ay xanuunkeeda afarta sano ku dareemeen shacabka soomaaliyeed ay u dulqaadanaysay somalilan soddonkii sano ee ugu dambaysayba sidaa uu hadalka u dhigay shacabka soomaaliya waxa aanu leenahay bal soddon sano oo ah waxaasi aad maanta aragteen ah ee dhibaatadaasi idinka gaadhay ee dhibaatadaasi idinka gaadhay baa naga haysata dowladihii xamar soo maray oo dhan waxayna nagu hayeen dhibkaasi waxa aanu u sheegaynaa shacabka soomaaliyeed inii aad ogaataan inaanan necbayn dadka soomaaliyeed oonu jecel lahay oo ay yihiin dadkeenna balse siyaasiyiinta aanu isdiidanahay somalilan oo adal madax bannaan ayay hortaagan yihiin waxa ayna ku hayaan caqabada aad u badan oo nolosha iyo naftaba ay noogu diidan yihiin waxaana muuqata inii cidna ayna nolol iyo naf u ogolayn oo shacabkii iyaga hoos joogay ayay sidaasi u galayaan oo lalaynaya guryaha madaafiicda loogu ridaya ayuu sheegay madaxweynaha somalilan muuse biixi dhanka kalena afhayeenka jabhadda t b l f getajo redha ayaa waxa uu ka hadlay ciidamo soomaaliyeed oo uu sheegay inay ka dagaalameen gobolka tigreega ee dalka etoobiya getajo redha oo ah afhayeenka jabhadda t b l f ee ka dagaalamaysa gobolka tigreega ayaa waxa uu sheegay inay ciidamada soomaalidu ay si rasmiya dagaalka uga qayb qaateen getajo redha oo ka mid a hogaaminta sarsare ee jabhadda t b l f oo waraysi muuqaala oo soconayay muddo ka badan saacad bixiyey markii ugu horreysay tan iyo intii ay duurka galeen jabhadda t b l f ayaa arrimo badan ka hadlay waxa uuna si toosa uga hadlay ciidamada soomaalida ee ka dagaalamay gobolkaasi tigreey waraysigani ayaa waxa uu ku sheegay in ciidamadii soomaaliya ay ka dagaalameen gobolka koonfureed ee deegaanka tigreega waxa uuna xusay inii ay garab siinayaan ciidamada dowladda etoobiya iyo kuwa eritreya getajo redha ma uusan caddaynin inii weli ciidamadu ay joogaan iyo in kale balse waxa uu sheegay oo keliya inii ciidamada soomaalidu dhinaca koonfureed ee gobolka tigreega ay si xoogan uga dagaalameen dowladda soomaaliya ayaa marar badan lagu dhaliilay inii dagaalka waqooyi ee tigreega ay ka qaybgeliyeen ciidamo tababar u joogay dalka eritreya balse wakiil u hadlay dowladda ayaa dhowr mar arrintaasi beeniyey si kastaba hatee jabhadda t b l f ee ka dhaqdhaqaada gobolka tigreega ayaa sii xoogaysanaysa iyada oo waayihii dambe warbaahinta ay ka muuqdaan madaxda ugu sarsaraysa oo uu ku jiro madaxweynaha gobolka tigreeya dabrasiyo gabramekail oo isaga hadda xilka laga tuuray